ci wisire ka soo booday ayaa wuxuu yidhi buuq badan uma baaniyo halkaasaa maanta la madaxa kala leeyay heesta hore iyo isiitaa waa hagaag waxaa kule akramow heestaas caawa ugu talbishay taageerayaashaada iyo weliba bulsho weynta aad ka kuu daawana sadaafaad gudida mainstream joogaan maxay weyaan heestaas heesta la rafiiq kalgacal ba lahda waa wacdigelin jacayl ba la dhihi heesta ereyadeeda mukhtaar ibraahim dharaar ayaa iskale waxaa kan aad uga salaamayo muusigu waa guddoomiyaha kooxda digaala yare laxanka iyo codkuna aniga haa waa isku ogtaa arday Ruh tak bersih.
karorine la rafiq kalgal kalgal wa wa rahayen ruhu haya wa karorine la rafiq kalgal kalgal wa wa rahayen رفيق القعل وا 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 راح عيال روحوا هيا وها كروريني لا رفيق القعل وا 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 راح عيال ها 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 ها